بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابضيال ملك الدنود دعالي دكو جوكتان ومركة ليو ايرو تي في وبرنامج انيمكا ابقالينو اما انيمكا بلابينو اوغونا مقعدرناي اقون اي ارن كاسيو انت بدن عن رجينو انا كل رجالينو اما دوني نبا دا يرتا اوهلان ان اي وعقبتان دالكو دا اما اسبدالكا رنتي اي هولموت كيهين اي انت بدن كوهو ليهين اقون اي ارن اقون تو انت بدن وحالي ادا ادمهو waqtiga iyo danta ayuu hayinu yahay noloshuna inta badan waxay ku qoofalan tahay aqoonta aqoonta ayaa iyaduna arrinka dhasha arrin iyo aqoon ayaanu markaa ka hadli doona barnaamijku waxa ugu marti ah mudane maxamed abdullahi umar oo ah agaasimaha guud ee dalada ama hay'adda raadi la yiraado oo fadhigeedu yahay magaalada borama gobolka awdal mudane maxamed ku soo dhawow ayro tv waa ku dhawahay ee waa hagaag si aanu waqtiga uga faa'iideysano bal markaa koobaad waxaan doonayna ka weydiyo taariikhdaada oo kooban halkii aad ku dhalatay ku barbaartay iyo waxbarashadaada iyo heerarkii waxbarasho ee aad soo qaadatay soo dhawow assalamu alaykum ku dhawahay aad ba maasantiin ayra tv magacayga maxaa dila umar waxaan wax ku bartay waxaan ku dhashay magaalada buurama oo waxna ku bartay dugsigii hoose iyo dugsigii dhexe waxaan ku bartay ilaa heer jaamacadeed waxaan ka baxay jaamacadda eelo digriigii master tiin baan u tagay malaysia waxba halka 2017kii aan halka waxbarashada master ka soo dhameystay wayahay iskuullada aad wax ka bartay degmada borama ku yaalla ilaa yaraantaadi ilaa iyo heerka dugsiga sare waxaan ka soo baxay okay dugsi hoose kii dhexe waxaan ka soo baxay sheekh abdiraxmaan sheekh nuur ama elementary la oran jiray waxaan kaloon dugsigii sare ka baxay ubay bin kacab jaamacaddiina waxaan ka bartay jaamacadda eelo oo ah jaamacadda labaad ee magaalada weyn master tiin baan baxay malaysia wayahay intaadan malaysia u bixin jaamacadda eelo maxaad ka bartay waxaan ka bartay kuliyadda maamulka iyo maaraynta wayahay kadib bay kugu dhalatay marka inaad dibadda u baxday ood biirsato waxbarashada kabacdi ayaan wadanka malaysia u baxay oon master tiin wadanka ku soo qaatay xaggaana waxay aad soo diyaarisay maxay ahayd halkaana waxaan kasoo diyaariyo master business administration maan kasoo diyaariya waliba qaybta researchka waa gartay waayahay intaa markaan ka gudbo dalka dib ugu soo noqotay dabadeedna waxaan umalaynayaa inaad jaamacadaha qulhooda aad dib macalin looga noqotay haddaanan qaldanayn haa si fiican waxaan baxay horta 2017kii waxaan soo noqday 2019kii december kabacdi wadankaa nimiday waxaan wax macalin ka noqday jaamacadda eelo kabacdi waxaan aasaasnay 2013kii baan macadkan aasaasay rahdi anigana ma kalon sukalaas ahayn intaadan u iman taasi waan ku weydiin doonaa jaamacadda eelo markaa waxa aad ka digaysay iyo waxa aad ku dooratay maxay tahay maadaama jaamacaddii aan ka baxay ahayd markii koowaad ayaan ku soo noqday kabacdi halkaasaan ka bilaabay macalinnimo kabacdi inka jaamacadda cmuud baan laftikeega wax ka dhigaa oon ka ahay bare sidoo kale okay waan gartay marka labada jaamacadood cmuud iyo eelo labadaba waxaad ka tahay macalin haa marka ma isku xiisadun baad dhigtaa mise wax kala gedisan isku fakalti umaan dhigaa lakin xiisadu kala duwan waxaan kuliyadda maamulka iyo maaraynta umaan ka dhigaa wayahay maxamed waxaa tahay nin dhalinyaro ah runtii dad badan oo dhalinyaro badan oo kalena oo gobolka u dhalatayna ku xiran tahay waxaad yagleesheen hay-ad liyaada rahdi oo runtii adigu tahay aasaasihii ama buddigihii marka koobaad rahdi maxay u taagan tahay maxaase idinku dheliyey inaad samaysaan hay-addaasi horta waxaa lagu dheliyey horta fikirkan qofku markuu waddan ka yar baxo ayuu waxyaaba badan soo arkaa kala duwan oo ay experiensa kabacdi waddanka markaan tegay arkay in macdada cilmi baaristu ay muhiimad weyn u leeyihiin bulshada ayaan kabacdi waddanka markaan yimiday aydiyadaana wata ayaan waddankeena yimiday kabacdi gaabkii baan eegay bulshadeena ka maranayd oo ahayd in jaamacad aan leenahay iyo schools laakiin ayna jirin macadda cilmi baaris kabacdi fikirkaa waxaan la tegay inamaan suqalaas lahay laba inan kabacdi idiyadii baan barti ku samaynay oo waan ballaangaraynay sababtaas ayaan ku aasaasnay waxaana magaca rahdi wuxuu manaha loo soo gaabiyey waa research analysis and human development institute waa af soomaalida noqotana waa macadka cilmi baarista horumarinta aadamaha rahdi wayahay marka baahida loo qabo marka in aad cilmi baaris samaysaan ayaa idinku weyneyd miya haa sababtaan waa aasaasnay ahayd markaan horta aragnay in waddankeenii jirin ama gobolka awdal maadaama aqoon lagu tuhmo yahay waddana magaalo aqooneed
أي قيبت هس كم قنتها كبعدي وح كم قنيت هاي علم باريس بيشدون مرك علم باريس سمياء وضمده هرم ربي حتى وح آد ودي ردان هرم ربي قارينا وح علم باريس يوم ميل بيشدي لفت كيجي أي وح كبرني كران أي نوح كبرس كران صوبت هس ندلت نو أساسني ما شاء الله عدو إن كويس دي وي لبتشي ستي and وحنا جينا إن شاء الله مستقبل كأنه وحياة وين كقبل دونه بشدة إن شاء الله ويه طبعاً ما فضوضو إن هي أدنى عصو كلا علم بارسين ميل أن علم بارس كتيرين لقى أبورو مع عرقلة هذين كهر يمد عاد أنت بدن هذين كهر يمد أما ميد بلش ميد لقن من نولات مع هاي دو حيابي أقول مين سنة هذين كهر يمد هرتوا لايد دبتسوي حويين هرتوا وفنك أما دقاله تعيدين وسميني علم جي جوان وكاني أو إنترناشيونال ستاندرد أو إمكا شركة أفريقيا أونلاين بكرة قريبة شاء هي شركة عالمي أو دلاد إنترناشيونال هذا لقونسيه لكن فنكي ده إن البارس مكاس ميسو حب بانت هنا ده قارة له هلا سنة لوكسون هي وضمن هروم مري ده قارة وريان كبعد بقى دراسة الله بلعبه دراسة أنت بدن وحن نقولي مادة إن نقول تاجن وحويان وده قارة حس إمكا وحجتي دراسة لب دراسة ده هروس سميني تي حيب ساعة وبي بيسون الدورة ستي يو حتى الدراسة كلها يدنا قيمت بيها أو كنا جرتة أو يلفت كيبي شبار كارجيس جرتة يعني جيني أو يد بروسس كيف ساعة إنك صار دقالة أي حتى هو بحنتهم دقالة يجي كتشنو مرها دبعتي وين الدورة مع دوا حويان حقا دقالة ويه إن وحنا توقع ده أرن أدي أد مهم وآه بشرة سوماليين درنتي إن أي بهي وين وقبت وحكوا عن شيء هذا ان دراسه هايب سوعه ان بل حدد وحير دب ان كو عليو ان بل ما حد كسميسن ما حد سيدن كaga soo baxay horta waxaan bilownay maalintii waxaan loogu tala galay maalintii hayb sooca ayaa waxa sameeyay maal waxa jira adduunka human rights ku ay u balan gareeyeen in maalintaas hayb sooca lagu yareeyo barnaamij laga qabto ka badi waxaan xubrun ma sameeyay maadaama dadkii inta Soomaaliyeed waxaan isku dayneen bal in xal u hel karno inta badu waxa laga hadlaa ay soo waa laga hadlaa laakiin hal ahaan la isku madayn kabaad halkii ayaan saddex qodob oo daraasiinay kabaad saddex qodob ay noo soo qortay koow in dadkan ay yihiin dad Soomaaliyeed oo xoo ah inagu dhexnool marka in xagga diinta laga dhaqan geliyo bulshada aad loo aheyn diinta dadkii diinta kamsuulka wadaadadii iyo dadkii aqoonta aqoonyahanka iyo kale ee bulshada hormood ku ahaa ay inta badan dhibaato wax ka timaada marka guur dhacayo kale ama la isku sanayo kale marka in iyagii dadkii haldoorkii ay guursadaan dadkaas si loo saaro dhibaatadaas qodob kale waxaan yiri maadaama dadkani ay dowlad Soomaaliyeed maamulo Soomaaliyeed ku soo noolyiin in maamuladu heliyaan oo macnaha hab sharci wax laga qabto salaam qof ba qof hawi soocay in inta badan waxay sameeyaan bulshadaas markay gabar doonayso sharaf loo doonaan markay si sharaf loo doonaan oo kale ay bulshada kale diidan in sharciga uu awood loo isticmaalo dadkana de qodob lagu doro dastuurka hadii ay saasameeyaan lagu ciqaabatay qodobka saddexaad waxaan ku darnay in bulshadan de qotooyin loo xiro xagga dawladda dhaqaale de inta badan businesska iyo ganacsiga lagu dhiirigeliyo maamulada ay dhiirigeliyaan saddexda qodob markaa saarnay hadda hore BBC niga wareystay wayahay marka qodobada aad soo saarteen ma najaxeen oo ma hirgelin oo ama wax un ma ka socdeen ha horta wallahi isla markii yareed ba maanta daraasada qabanay isla maanta labaad arigii sax ka dhacday gabadh ay soo cayay oo ubad u dhashay ka badi isla gabadhii wasaaradda u yeedhay wasaaradda markii u yeedhay isla hawshi wal xali wadagto sanadka badi waxay imiday badqal butoon iyo dhanyar saasada oo siyaasada iyaguna awood kula oo aqoon leh waxa aqoonta kale tilni iyo naftigood way ka soo jawaabeen wakaas way hadan daraasada labaad ee iminka weli yaa codka ayaa tiri Hargeysa ay lab ka taala maxay tahay horta magaalada Buur ma qaybta bariga ayaa wax ka dilacay biyo badan yaan haybtu la garanay meel ay ka imanayaan iyo waxa yihiin kabaa dadku diba waxa jira su'aalo badan bay isweydiyeen oo ah waxa mas'uuliyad dilacay ba ma biyo badan inuu soo socda ma biyo qarxo kala marka si saan ogaano baltayada biyaha nooc ay yihiin inaan ka soo ogaano ma biyo bad ba sabab biyo suuli soo biyo roob in taas oo xaqiiqinay soo daynay kabaa sambaris baan ka qaadnay sanadkii hore oo nu geeyney wali waqti gaar hawl bay nagu xireen iyo requirement iyo dhaqaale nagu xireen barno inaga daayeen
marka dhaqaalihii baan hawsheedi ku jirnay hadda laakiin meel fiican bay socotaa robotkana sanadkan cusub insha allah ayaan soo saari doonaa marka si halkaa dadku u fahmaan biyaha bariga magaalada boorama ka fatahay waa ma biyo hoos socdaa ma biyo dibadda usoo baxayba ma biyo dhanaanba ma biyo macaanba ma kuwa kululba ma kuwa qarmuunba biyuhu maxay yihiin horta daraasada ka hor dhici maayo horta biyuhu waa biyo qarxay oo bannaan ka soo baxay oo meel bannaan ay ka qarxeen laakiin dhadhankooguna waa biyo qareeda laakiin waxay yihiin oo waxaan cilmibaarista u samaynayno oo dadkii cilmiga u lahaa shibaarka noo qaabilsanaa ayaa raboodkan soo gudbin doonaa insha allah laakiin waa biyo dilaacay qaybta bariga dadku iska garanayaan oo xataa waxaa dhacday suuliyadii inay buuxiyeen suuliyo badan ku dumeen markaan dhibaataa maqalnay baan hawsha u kordhanay wayahay marka waan ka socon doonaa insha allah runtii laba daraasooda aada muhiim ah ayaad qabateen ma sahlano magaalo ay ku nool yihiin dad intaa tiro la-eg dhallinyaro aada u tiro badan oo aqoonyahan oo haldoora ayaa magaalada boorama ku nool iyo gobolka awdal iyo deeg nawaaxigaba arrimaha markaa dhallinyarada qudhooda wax dhiirigelina ma ka hesheen horta wallaahi bulshadeena waa aada dhallinyartu aad bayna ugu xidhan yihiin barnaamijyada aad bayna ugala qayb qaataan wayna dhiirigeliyaan weliba dhallinyarta ganacsiga hadda iskale aad bayna u dhiirigeliyaan xataa fan haddaan u baahanno sponsorship bayna siiyaan oo iminka dhallinyar wax fahmaysa oo jeelkii hore waaweynaaba laga soo yirtagaya aad bayna u dhiirigeliyaan wayahay fan markaad leedahay dhaqaale ayaad ka hadlaysaa sponsorshipna waxa weeyadna waa arrin kale ma hawsha meel aan gobolka ahayn oo ka baxsan ayaad howl ka qabataan maya isla boorama laftike tusaale ahaan iminka barnaamijkii abaalmarinta oo kale markaan qabanaynay de dhaqaale u baahan tahay biladihii la sameeyo ilaa anaga organization dowladeedna ma nihin number of the organization baan nahay markaa waxaa jira shirkiya ganacsi oo niman dhallinyara leeyihiin kuwaasaan ula tagnaa oo ama hudheelkii noo buukan gareeya ama awareskii dhaqaal ahaan nagu saacida wayahay waan ka gudbaynaa waxaynu u gudbaynaa abaalmarinada aad bixisaan hay-addiina waxaa tiri iminka way laba guu jirsatay kow abaalmarinadu maxaad ku salaysaan marka koowaad horta waxaan ku salaynay horta waxaan isku daynay dad horta bulshadeennu waxaa jira dad volunteerism ama mutadawacnimo ku shaqeeya iyagoonan xil hayn xil qaamay dadkaasina waxay mudan yihiin de in loo keliya waad mahadsantii la yidhaahdo kabacdi waxaan ku salaynay dadkii sanadka 2022 bulshada waxgashaday ee laisla garanayo kabacdii waxaan sameynay si loo ummaddu ay ugu dhiirato oon ugu barno foomka si loo xaraysto waayo inta badan selection bay bulshada soomaaliya sameeyaan haddii awareness ay qabanayaan way soo xushaan marka taasi su-aalo badan bay dhalisay iyo kalsooni la-aan si aan kalsoonida ummadda ugu dhisno waxaan sameynay marka koowaad inaan dadka form bambeshiga gelinay formkaasay soo xaraysteen wau soo tartameen kabacdi shorti listi baan soo qaadnay shorti listi markaa sameynay kabacdi board baa jiray macadku lahaa oon maysoray board aan u sameynay barnaamijkan boardkii oo expert oo hawsha u qaabilsan dadkii si categoriga qofka soo xaraystay ma yahay qofkii shaqa wax qofku categoriga soo xaraystay qof wixii de takhasuso oo de macnaha muddo ka shaqeeya ama u qaabilsan inuu yahay baan iska eegnay kabacdi selectionki markaa sameynay short list baan soo saarnay kabacdi category kasta ciddii kusoo baxday tartan baa loo golay bulshadu online baa ugu codaysay bulshadu markhaatibi ka tahay de ciddii codkaa kusoo baxday unbana anagu markii dambena mar horena sii eegnay wax categoriga imika tusaale ahaan qise waxaa jirta macalin boom buu kasoo xaraystay macalinkaasi macalinka waxaa noo qornaa criteriada lagu soo xulanayo waxaa ka mid ah inuu macalinku yahay dugsi hoose ama dugsi dhexe inuu shaqeeyey ugu yaraan 2 sano ama 3 sano oo sanadka tourism inuu macalinkaasi kabacdi isla meeshaas uu tusaale isla meesha hadda ka shaqeeyo de macalin bon jooga ee criteria helay sidii buuna ugu guuleystay magaciisa waxa cabdiraxmaan aadan lasla garanayaa waa garsay wax yar ii kaadi kusocod maxamed alyaho marka bulshada dadkii dhinacyo kala duwan baan ku salaynay oo kala duwan oo dhan walba dhanka dadka baahiya gaarka qabo kale wax yar raalli ahow assalaamu calaykum injineer maxamed calaykum asalaam faysal
اوكي برنامجك واد داوني سيبان ملاينا يا وحا كجرا مدن محمد عبد الله عمر اغاسيمها رادي كل ولا صوتان ملاينا يا موح سؤالات قبطا een waa ku salaamaya adiga wariyahan een Faisal Abrone iyo Maxamed Cabdullaahi een BJ oo een saaxiibkay ah een marka hadii su'aalo aad ay bilaabmay waa daa su'aal waa qabay een discussion la waan qabay marka wad igu jiri hal mirir baa loo harsan marka su'aashaada wad soo deyn doontaa waa igu jiri halka igu jir een mudane maxamed geesi lama gaagixiyo kama goyn een awal marinada marka ayaad waday halka aad yeeshaad u bixsan waxaan waday waxaan sameeyney dhinacyo kala duwan ku saleeyney xagga imko baahiya gaar ah kale waxa jira inaan baa jira buu qoray oo soo xristay een marka wuxuu tartamay quraagis sanad ku fiicnaa marka een soo disability ay isku dayay inuu wax ka qoro waa bulshadiisa soo ugu biiri galiyo koo kale baaya gaar ka qaba marka dhinacyada kala duwan baan ku saleeyney bulshadiina waxay dareentay inay markii hore qof kasta oo Soomaaliya barnaamijyada la qabta Soomaalidu inta badan selection baa la sameeyaa aan ku saleysnayn cadaalad marka si umada cadaalad dareento oo soo tartameen imika sanadka dambe qof kasta oo gobolkan awood degan dadyar buu yahay waayo wuxuu dareemayaa inuu hadduu soo xareysto oo umadiisa waxa la tartami karayo ama u tartami karayo ama u dek criteria-da uu leeyahay oo xaq u leeyahay oo heli karo marka qof waliba oo bulshada ka mid ah oo kaalinta doona ku jiro haduu shuruudaha soo buuxiyo waa uu ka qayb galayaa tartanka ma sidaas ah ha criteria-da qofna haduu soo buuxiyo okay buu banaanta marka shuruudaha iyo nidaamka iyo foomka iyo idinka diyaariya ha waa diyaariyay badan barnaamijyada caalamka tan jireen on is khibrad ahaantii dukaan ku arkay baan wadankayga la yimiday taasina ay ii sahashay inaan si dhib yar u maamuli karo oo bulshadeena waxay la kadeeyeentay qaabka form xareynta markaasi waxaan fursad u siinay internationally xataa u xareysan karaan oo fursado caalami tartan caalami ama awards caalami u guuleysan karaan sa formka loo xareeyo qaabkii adduunka aan ku saleeynay bulshaduna ma sha Allah si fiican bay isugu dayeen oo ugu guuleysteen adbal ma soo taay waayay in qabiyo ugu dambeeyay barnaamijkeena su'aalahan fureyna injineer maxamed awil ayaa ku jira qadka oo magaalada muqdisho imika kaga soo hadlaya injineer ku soo dhawaa wayro tv waa dhawahay markale waa salaamay wali faisal iyo aqooyaha maxamed abdullahi bc aniga su'aashayda daa ku socdo ee barnaamijka waa uga mahadcelinayaa inay awdal excellence awards waxa la diyaariyeen oo dadka awdal ugu fiicnaa een oo magaranaysa wax aad iyo aad u wanaagsan aad dadka inay koox gareeyo oo si ay magaranaysa dadal hawo sii badiyaan laakiin su'aashaana waan qabaa wax weeyaan een shuruudana een dadka ay mi soo buuxiyaan waa ku qaadanaa buu sheegay maxamed abdullahi laakiin my question key waxa weeyaan waa maxay indicator ka aad isticmaashaan een ee uu yahay qofkan aad qaadanaysa inuu yahay qofkii een awdal ugu wanaagsanaa waa maxay number of indicator ka isticmaashaan aadana af Soomaali indicator een u raadiyo min qiyaas een umba kulli ugu dhawaanaysa war exactly ayna ahayn ama een waxyaabaha aad ku cabirtaan inuu qofkaas yahay een tourist kaas ku cabirtaan inuu qofkan yahay qofkii ugu fiicnaa een adad een fil ee uu magaranaystaa uu ku magacaaban yahay ugu fiicnaa waa maxay waxa aad qaadataan een wanaaga ama een qofkii excellent een qofkii ugu wanaagsanaa ayaad sheegtay een wanaagu maxaad ku cabiraysaan waa maxay wanaagu een hadduu saameyn yahay waa maxay saameyn horta bal barnaamijka waa jeclaan lahaa bal walorta een awdal een excellence award kii awdal ee ugu wanaagsanaa wanaag maxaa u taqaanaa fahanti ahaan maxaad ka raadi ahaan wanaag maxaa u taqaanaa indicatorka aad u isticmaashaan qofka dadka ugu wanaagsan ee that particular field na maxay tahay wayahay waad maadsan tahay waxaan jeclahay maxamed inaad dhegeysanaysay ama aad maqantay
أقدر ما أصلت هاي ورا لكن بحيل عوي ده السؤال هذا كشو أبوه أرتا إن أرتا مرك عالم على الصمينة يو أرتا لبش شيء مو قصة ليني كو كريتيريان قراني معناه وحيا بقفك نروح لنا يو أو معناه قفك نين هوش بعدين خلاص هذا الصمينة إن بورد ما الصمينة خبرات أولى بيشان كثر قرنا يا أكسبرتوا تصالة حاجة إن معلمين تقولين معلمين ما صوح لنا oo garanay khibradahan mudiri ku shaqeynay kala garanayna qofkan inuu dad criteria mid ka dadka soo xulan soo xireystay inta badan waxay noqdeen dad criteria ada uu ku fiican inta badan mid in qof aan criteria ku fiicin inuu soo xireysto tusaale de macallin koo kale waa in macallin 4 sano volunteer ku shaqeynay mid kale ujeedada biladan u qabanay fiicnida waxaan ugu jeednay qof isagoon xil hayn bulshadiisa wax ka shaday oo isagu xil qaamay oo mutadawacnimo ku shaqeeyay ayaan rabnay ujeedadan ka rabnay taas ee ما قف يسوق حلك يسوق هيا شقاق وقبت هذا شقاق يسوق وقبت كذا جنت. وياه إن مركا وحويا قف كستوق بلشده كالنت وكجتري كسر على علي أما بلشده يسوق وقبت السنة كا أما قصة ما ينبدنا أيات سيسن ميا بلدة. ها. قف كي قصة ما ينبدنا ها هل كاس الصوح رئيستينا وها كذا أنت بدن لكن ويك عاجسان حرينتا حكيتش عليين شورت كات. وانا سيستمات افريكان قلت بدل موسيقى كجعلي وقف كي سقو بروسيس كي لو قلت لقي سوماري كرا ايو جعلي ايو شور سوق راعو كلا دو او شا سوم شرحانا تا انت سيانو قد دقالانو حسميني انو قف كستا صوح رايستو سي عدالة مركا انتي صوح رايستاي وحلقا يابيني كوكا لقلت رتمي لاي وما سوق سالك تقرايني سي قف كستا او ديري دو هدو تولي دا انو ترتمي كرو وكل سوني نو هلو لكن هدي لنا قطط دي هبل هدو سياشي من اسم حال قف دورتويا way adba ma soo taa engineer ee gabagay barnaamijkan ku jirnaa ma wax su'aalaha ku laaban ha en anigu wa barnaamijkan en awdal aad iyo aad baan en iyo raandii inay bilaabo aad baan xiseeyay en laakiin en waxaan ku talin lahaa en barnaamijku inuu noqdo en mid magarna saar la soo xareysto waxa ka fiicnaan lahayd en inuu fahdi an expert kista en dadka en khibrada leh ee maxadka ka tirsan ee inay ka hawlgalaan eriyooyinka kala duwan research sameeyaan ya en shidan oo fiican iyo target gooriya qaadanaya en way imku maxadku maxad research uu yahay ee dhamaan any field soo dhan way ku adkaanaysa inuu en promotion u sameeyo ama advocate uu awlahaas en aadi aad en een u dhiri galiyo marka een waxa aad ku tarin lahaa een maxad inuu focus kiisa horta oo koobo scope kiisa oo koobo oo kan uu balaariyay oo aan daba ka eegay uu ka joojiyo oo een dadka een uu wanaagsan awdal isagu angalku ka fiirinaya ay tahay een angal kooban halka ee waxaan arkay qofkii saxaafad uu ku fiicnaa qofkii social media uu ku fiicnaa qofkii dhaqtarka uu ku fiicnaa qofkii een qoraalka ugu fiicnaa kii kale ugu fiicnaa ee wax badan baan arkay ee laakiin een dhammaan een shacabka ree awdalo kale een waxa ay ma kale dadkii ugu fiicnaa waa kuwan waa in majority-gu een arrida kulli naas lama wada helo laakiin majority-gu waa inay accept garayn karaan aniga anigoon dadkii aan intaan daawaday way wanaagsanaayeen laakiin waxaan leeyahay wax ka sii wanaagsan oo ummada wax tari lahaa qofka aqoonyahanka ee wax qoray eriyadu wax ka qoray waa inaad lagu qiimeeyo maxaad qortay maayo wax wuxuu ka qoray qofka saxaafigii wuxuu khashifay runtee baahsanayd ee uu risk naftiisa u geliyey ee uu ma garanaysaa uu ka shifay ma yahay saxaafi dhexdhexaad ah oo dhexdhexaad ku noqday intee article ama video oo documentary ah oo bulshada taabanaysa voiceless-ka ah ayuu soo geliyey ninka qoraaga intee buu bulshada wixii taabanayay uu ka qoray maadaama haddaad igu development-ka aad support garanaysaan iyo haddaad volunteer-ka aad support garanaysaan marka indicatoriska aad isticmaalaysaan still maxamed noomu u sheegin laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu indicatoriska uu mar kale uu public-gareeyo. Engineer, aad baad mahadsantahay waa talooyin wax ku ool ah
كلي محمد وين مغليا إن شاء الله وحي تلا وليدنا واقوني بركة برنامج كيننا ونسواف بيننا محمد أدي ونقص سواف وعي مقالة مغتشو أدبا كاقام هذا علينا أدي أدبا إسلامي لبدينا محمد قدومي ونسواف بيننا باقا وقدم بيئة أدبل شدا هذا أدريسو جعله هنا مركة محويا كسو لبا مركة باقا وحويا نهرتا نيو لباتجي قدن كينا marka wax la asaaso waxyaabo kasi jir leeyahay wax weyn bulshadeena wixii wanaaga ma dhiirigelinta badan oo reer galbeedka wax inay fiican yihiin hadii wax la bilaabo waxaas wanaag yahay korba jiil baa u dhaxla marka barnaamijka waxaan asaasnay awl ma jir jirin magaalada gobolka awdal ama caasimadda gobolka awdal kale ma jir jirin macdan baaris ma jir jirin horta ugu jiraan oo hadda mid kale jira oo xikma la ilaado jira oo fiican aad fiican لكن مدو كومان بي لبادو با أساسيين وقت دير مشقين مرها وحيابا سوكرين اه لو ديري قليو او معناها تبل شدو وحي مدو حترا ياي وحو درسان كرا يانا دو تولا عمبارسو سمي عمبارسو عاي سميسا تي ام حب اغنياشي كالي كارتو قف كستو حانتا ديبو دكي مادا اما انو مالك شرو اما انو بلشديسا وحترا دونا يا تي سيد بيربو حب تان او سمينا او رونو ايو دو كراعي دونا راحان لاي اي ديري قليا dhalinyarada doonaya innovation ama cusubada koog la tagay si bulshadeenu midba midka kale ugu dhiirado insha Allah walaalkeena aad iyo aad baad maasantahay inta aan ku soo afmeelayna barnaamijkeena aqoon iyo arin maanta marti uu noogu ahaa mudane maxamed abdullahi umar oo ah agasimaha guud ee hay'adda raadi ama dalada raadi aan adban adiga iyo hay'adada baan idin rajaynaynaa inaad guulo inta ka waaweyn aad gaadhaan idan maalle aad baad maasantahay ayra tv